xiriir xiriir leh sheekada maraysa ilmaadii riyaal oo sheekada xiriir leh maraysa ma go'an waayaa waxaana marinay fikirkan adiga leh ma aaminsan mase dadka soomaaliyeedna way kula aaminsan yihiin oo arintan arin sax ah ma ahan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولله قالي اكو خرين شانل كان نرورو شانل وبلاشين مريم سو دواده ادي ادين سلام يا قلبي ايا ادين كسو سلام يا رن اهانتي وحا ادين ليهي عفس يا عافيمات الى سبحانه وتعالى هنس يا دمانتينا امين يا ربي انت حنوصل الى سبحانه وتعالى هنو عافيه انت عافيمات كقبتن الى سبحانه وتعالى وسيادي امين يا ربي انيغان هلو يغو سو دعي ابا معانا ايغا حنوسن ادي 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 ايغا حنوسن ان شاء الله الهي وحان كرجينا عافيمات تام انو الى سبحانه وتعالى سيو امين يا ربي ان رانتي ايان تام وحان كو دهي وايدين كمقنا دروف جرو يحنون كابا اوود ان شاء الله لكن هدرتان وحرجينا ان دب اسكو وصو نقوني ان ما انتو حاربا ارن مهيم اه انا كهلو in aan rabay inaan mar hore ka hadlo laakiin de ee diiday drift iyo chance xumada darteed in arinta waxay tahay boqorada muxuu aha boqorada social media halkan dhigi kara kuinta social media kun habsa iimaanta waxa shaashada ii saaranta nin kala dhaw muhanad muhanad or hanad yes hanad okay waxaan rabaa waxaan rabaa insha Allah hal ii laba wuxuu ilaahay kaga adii inaan ka dhaho labo qof oo dhan yare xiriir ma ka dhaxeeyo talow mase sheekada waaba family member miyamas waa xiriir okay waan qaadaa dhigaynaa waan isla fiirinaynaa insha Allah in uu xiriir sheekadani tahay iyo in ay sheekadani tahay family member okay in aniga sida u arko insha Allah iyo idinka sida u arki doontiin waa isla soo waa isla qaadaa dhigi doonaa haddu ilaahay qadaro video yar horta isla daawanayna kadibna deewan ka hadlayna ilmaade riyaal oo idinkana sida idin la tahay qaybta commentiga bismillaah may sok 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 waxa waxa ka daran sok naftansi sasabaya samir baan ku noolaan vendin samir ka iska noolo okay mid kan raw inaan dhaho marka waxay tahay in aniga sheekada waxay ila muuqataa ama ila la eeg tahay ama ay ila tahay ama ay in sheekada ila tahay inay tahay sheeka xiriir jacayl inuu ka dhaxeeyo labadooda in raan torta laba qof oo dhan yar ah waayo iskuna qalmo isna geeyo yaani in isguursaan isku fiican laakiin anu waxaan dhigi lahaa ilmaade riyaalo oo aan qaba yaani gabdhaha commenting waa idin banaay waa kasoo bixin kartiin in qofka hadii xiriir uu kaala dhaxeeyo waxa qurux badan boqolkiiba boqol hatta 99 iyo nus nus ma aha boqolkiiba boqol ina kala xadidnaatiin sharafta iyo quruxda iyo macaanka iyo xiisaha dumarnimo wuxuu ku jirtaa inaad ninkan ka asturanta asagoo ku baahan asagoo jacaylkaaga u baahan inaa ninkan ka asturanta waxa ku jiro qiimahaaga ku jiro qiimaha dumarnimadaada ku jirto ma fahanteen laakiin hadii aad dhahdid xiriir markii aan sameeyneenabo muxuu ahaay yaani waxooda kala daaqiligooda kala anaga ma geli karno laakiin xiriir markii aan sameeyneenabo haduu u baahan yahay inaa xabadka geliyo already diyaar haduu u baahan yahay muxuu ahaay inaa shumiyo kala diyaar inaa adeere macaane ay qiimahaaga dumarnimo aaway sharaftaadii aaway quruxdaadii aaway kuwiin xabso gabar aada u yar oo aada u qurux badan maasha allah tabaaraka allahna usoo dhaha anigana waan dhahay ayaa tarun ahaantii waxaan kuu sheegayaa yacni waxaa ii taagantaha booska tan ila dhalata oo iga yar camal oo kaleeto ma fahanti laakiin xabiibti waxaa soo kale ma fiicno mana qurux badna sharafna kuma ahan run ahaantii waxaa waaye horta guurku waa calaf muxuu ahaay qofkii ilaahay subxaanahu watacaala calaf uu kugu dari doonana adigana ma ogid annagana ma ogi ma fahanta ninka amar ahaanta shukaansan naysidna ma ogid laakiin allah subxaanahu watacaala ayaa ka imaaday min allaahi qofka aada ceesh la cuni doontid ilaah subxaanahu watacaala owlaad kugu dari doono ilaah subxaanahu watacaala dee ceeshkiina uu isku meel intuu ka qoray aada ka wada cunaysaan allaahu aclam
laakiin anaga een waxaanahay muxuu ahaay waxaanahay waqiyaasena only so quruxda iyo sharafta kuma jirto nin aan ajnabi ka ah agtiisa inaad tagto waa sida aniga aan qabo in maadeer yaro qaybta kumanti ku soo mas waa wax casriyeysan oo waa wax cusub oo mari aan waxa waa adiga dadka hore ka dambeysay iska fadhi ma leedihiin mas waan saxsanahay qaybta kumanti ku soo qoran insha Allah een run ahaanti videoyadeeda inta badan waa arkay waana daawaday een waxa raba video kale inaan noogu xujiyo haddii Ilaahay dhaho ee ilma adeer riyalo idinkan insha Allah walaashayna commentiga ugu soo qora horta wiilkan masha Allah tabaarakallah waa uu u qalmaa wuuna geeya laakiin ma jecleysan noloshaas sidana ma jecleysan run ahaantii waxa waaye markii aad yacni social media ku jirtid waxyaabo badan aad iska ilaali sida fiican ee maxay ahayd sheekadu xiriir leh sheekada maraysa ilmaadii riyalo sheekada xiriir leh maraysa ma go'an waan yahay waxaan marinay fikirkan adiga le ma aaminsan mase dadka Soomaaliyeedna way kula aaminsan yihiin arintan arin sax ah ma ahan waxaan u fasirtay inaysan arin sax ah ahayn oo arin qurux badan aysan ahayn gabadha markii ay tahay xiriir u joog iyo markii ay tahay guur oo ninka qabo waa difference teeda kale gabadha sideedaba waxa waaye yani inay wax badan iska ilaaliso ninkan asagu waa nin rag ah just ma fahanto Soomaalida dadna hane aslan ba ceebta gabadha ay qabataa saa aaminsanahay ee nimanka ayaga wax ma qabto okay ee marka waxa qurux badan at least inaa ka qurux badan dhaymana tahay aw dhaymanimadaada dahab iyo luul iyo yaani dahabka suuq inta tagt iska ma soo gadan kartid adiga oo lacag kugu filan oo yaani dahabkaas qiimihiisa jooga heesta ma ahan iska ma soo qaadan kartid sidoo kale to ee muxuu hayaa inaad isku yeeshid qiimahaas iyo qiimo ka badan oo aanan la heli karin lacag hadii la shaqeysto oo maanta hataa gili nuskeeda hadii la shaqeysto waa heli kartaa laakiin adiga in meelo badan lagu soo marmaro yacni lagugu wareero awalan maasha Allah tabaarakallah gabar yar oo qurux badan baad tahay second time waxaad tahay gabar maasha Allah social media ha aan ka ah third time waxaad tahay maasha Allah naag shaqeysata Ilaahay subxaana wa tacaala ku ziyaadiyo waxaad tahay qofkii lagu raadin lahaa wax walba la dul dhig lahaa xoog iyo xiniima lahaa la dul dhig lahaa baa tahay subxaanaka ya cadiim waxay deesidan in aad yaray wax walba in lagu agdhigo ayaad istaahishaa run ahaantii ya ma fahanti waxa qofka lagu doortay inteeda yacni boqolkiiba boqol waa leedahay qurux maasha Allah muxuu ahaayey dhalinyaro ah shaqeysata ma fahanti maasha Allah tabaarakallah so aniga waxaan qabaa gabadha si walba ay tahay horta dheeman inay tahay dheeman markii saa marada loo baalka wuxuu ku dawoleen looga qaado waa sidee yacni indhaha ma qaban karaan soomaa sidaasoo kale inaad iska dhigtid ma fahanti naftaada inaad qiimaha adduunka u yeeshid awalan taasaan kugula dardaarmayaa second time waxay tahay in wiilkan hanad la dhaho wuxuu geeyaa maasha Allah tabaarakallah oo wiil geeyaanka is guursan kartin laakiin dee aan aragno xoolo ninkan yacni laga qaado ha ka bixiyo familka had faristaan ma fahantaadi waan ku siinay qabaltu nikaaxa sharaftaasaan kugu siinay gabadhaasaan kaasoo doorana ha la dhaho yaaqe ha faristaan familki hanad kadib markaas waxaan ku idhaahday video waa sheegtay iska soo duub waxaa idinka jeceshiin daawad siiyo iska daawanaynaa ma fahantin so waxaan ka hadlayaa just qiimahaaga heerka uu joogo inaad sara ka dhigtid ma fahantay oo aad maasha Allah tabaarakallah aamintid qof maanta kaa sarreeya adduunka inuusan jirin ma fahanti taas inay aaminta qurux badan gabar kasta oo Soomaaliyeed noon kula dardaarmaya not only xabso gabar kasta oo Soomaaliyeed in ninkan xiriirka kala dhexeeyo ee iska ilaaliso boqolkiiba boqol iska ilaaliso ma fahanti iska ilaaliso muxuu ahay in markii ninkan asoo rabo inaad la kulantid hataa kulankiisa maanta aan kuu sheega sir ballan aba leedihiin in case of wuxuu kula maanta banaanka aadeynaa muxuu ahaaye cabitaana soo cabeynaa wuu kula ballama ninka aragtidaada wuxuu isqaba aboosoor maanta jaalis ma haysti muxuu ahaaye waxaan leeyahay ballan kalan leeyahay ama muxuu ahaaye mashquul kala ahay ama waxbarashaan ku jira ama shaqa ii taal okay maanta lima heli karo wuxuu fahmayaa qiimahaaga inaanan lagu heli karin not in every time available ahaad every time available no abu maanta jaanis ma hay soo kugu soo xisaabtamay u jar ma fahanti asagoo rabo inuu wajigaaga arko u jar haduuba kula soo aado gacmana sheekada kuma jirto mustaqbalkaas u jeed ma akaas mustaqbal u jeed ma ahan runta markii laga hadlo ma fahantiin in ma adeer
أوكي إن شاء الله إيه محرجينا يا جماعة الصوماليين إني فهمي دونان قبر قيمة هاجة وإن تكسر رئيسيسا everything in the world وإن عادي هاي كلاس إسلي أهدد إن شاء الله وانا طهيبو إن شاء الله ولا لها قلب فيديو إنتا سوكسو قبا قبينا إنتا فيديو قم فيديو لمد إيه كل مدونو وحا إذن كنت تقاسيسي إنه بتقليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.